ahaa xalay aqalka gobolka looga arrimiyo ee beledweyn ku yaalla, lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 1 Luulyo oo ku beegan maalinkii xornimada ay ka qaateen gobollada koonfureed ee dalka gumeystihii Talyaaniga, islamarkaana waafaqsan israacii gobollada koonfur iyo waqooyi ee dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaano Hirshabeelle ka mid ah saraakiil ciidan qeybaha kala gedisan, guddoomiyaha gobolka iyo xubno kale oo maamulka heerarkiisa kala gedisan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah ayaana munaasabadda kasoo qeyb galay. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhuubo Dhicisow, abaanduulaha qeybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Jeneraal Saalax Yacquub, Gaashaanle Maxamed, Cabdulqaadir Maxamed ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Kornel Isaaq Cali Cabdulle taliyaha qeybta booliska gobolka, Xaawe Axmed Maxamed madaxa gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Faarax Cabdi Cali oo goobta ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid ah waxay hambalyo ugu direen shacabka Soomaaliyeed. Horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo Soomaali weyne, hambalyo waa 1 Luulyo, waa markii Soomaaliya xornimada ka qaatay labada gobol ee Soomaaliya oo isu yimaadeen midoobeen. Waxaa 1 Luulyo, waa habeen farxad leh. Waxaan leeyahay farxaddan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Runtii caawa farxaddayda ma soo koobi karo, maadaama ay tahay 1 Luulyo oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qiimo u leh. Khudbadaha oo badan darteed ayaan rabaa hadalkayga inaan soo gaabiyo. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Ma rabo inaan hadalka sii saarnaado. Waxaan rabay inaan fursadan ugu faa'iideysto guddoomiyaha gobolka, asagoo dhegihiisa iyo indhihiisa ay ku arkayaan mudanu guddoomiye dadka reer Beledweyne waxay kaaga baahan yihiin waxa waa in la hormariyo. Waxaan rabaa caawa waxay tahay caawa waa habeen aada iyo aada qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Caalanka sidee lagu keenayaa keenay? Caalankan waxaa keenay oo dhaliyay 13 nin oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ku hadlayay afka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Maanta ama caawa waa maalin weyn, waa maalintii xorriyadda Soomaaliya, isku darsankii labada gobol, waa lixdan guuradii calanka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Jeeti Cismaan oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in muhiimad aada u weyn ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda, waxa uuna ku dheeraaday halgankii kala duwanaa ee loo soo maray xorrimada Soomaaliya min koonfur ilaa iyo waqooyi. Caawa waa 1 Luulyo ama 1 Juulaay, hadba sida loo yaqaano. Waxaa la yidhaahdaa waa maalintii Soomaaliya ay midowday, South Soomaaliyana xorriyadda ay qaadatay. Runtii waa maalin farxad leh marka dhinaca laga eego. Dhinaca kale marka laga eegana, marxaladda aan ku sugannahay iyo siyaabaha waxyihiin markaad eegto, maalmahan hadda kulley waa ka wada warqabtaan marxalad laba reer oo Soomaaliya oo gobolkan wada degan dhex martay ayaa muddo mashquul lagu ahaa. Waxaa laga yaabaa su'aalo badan inay ka jiraan oo ah war arrintii xaggee ku dambaysay, maxaase ku dhacay, arrintii dhibaato kaba jirto, waxaa nuxurkeeda iyo gabagabadeedu noqotay. Naan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto. Kow waa xabad joojin laysla qaatay dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka Itoobiya. Aad ogtihiin wafdi ka mid uhuynu halkan yimid iyo wafdi dowlad goboleedka Hirshabeelle muddo badan inay isdhaaflaafayeen, arrintaasna laga xaajoonayo waa la socotaan. Arrintii waxay salka soo dhigtay kow xabad joojin muddo 45 cisho gudaheedna in la isugu yimaado dib u heshiisiin labadaa beelood lagu heshiisiiyo.
annaga ka maamul ahaan labadeena dhinac meeshaas aan soo dhignay marxaladii. Waxaan rabaa qolo kasta ay xabad joojinta inay dhowrto. Afrikada Bari markii ay garabka la heshay abaaro 12-kii saqdii dhexe ee xalay ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxay calanka ay ka taageen aqalka maamulka gobolka. Sabadan loogu dabaaldegaya sanad guuradii lixdanaad ee ka soo wareegatay markii gobolada Koonfureed ee dalka ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga kuran beegan midnimadii ama Israa'i gobolada Koonfur iyo Waqooyi ee xarib Beledweyne lagu qabtay ayaa ahayd munaasabadii ugu ballaarneed ee abid Beledweyne lagu qabto ee lagu xusayo toddobaadka xorriyadda ama maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.